ciyaartu aad iyo aad bay wanaagsanayd maadaama aad tahay saxafiga ugu wanaagsan ee aad iyo aad uga shaqeeya isdhexgalka bulshada waxaan aad ugu faraxsanahay inaan uu qaado taageeraha aan aadka ugu jecelahay maxamed qoob uu qaado oo ka mid yahay cabsaaq deeq coach sakariye insha allah waxaan rajaynayaa kuwa soo socdana inay qaadi doonaan meeshay kartaa labada kooxood ee galabta ku ciyaaraya finaalka labada kooxood ee kala ciyaaraya haddaan kuu sheego waxaa koox waxaa watay waraabe kooxda kalena halka uu watay maxamed qoob oo ah sagaalka ugu fiican xaafadda insha allah waxaan rajaynayaa yaa taageeraysay labadawaxaan taageerayay maxamed qoob kooxda oo ku guulaystay koobka maxaad leedahay maadaama kooxda aad ku guulaysatay koobka ay tahay maxamed qoob maxaad leedahay maadaama aan ahaa taageerahii taageero ka mid ah kooxda maxamed qoob waan u hambalyeenayaa boqolkiiba boqol waan u hambalyeenaya waana soo dhoweynaya adigana aad baan kugu mahadlinayaa maxaad leedahay shacabka shacabka daawanayay koobka koobka maxaad u diraysaa taarbunada horta aad iyo aad buu fiicnaa garoonka waad arkaysay sida loo fadhiyey iyo sida loo daawado garoonka cabsalaan insha allahna waxaan rajaynayaa sidayse ka wacaan in loo daawan doono waqtiyada soo socda insha allah ciyaartii waxay kusoo gabagabooday jawi degan oo nabada waxa weeyaan waxaaday kooxda hegan waan u hambalyeynayna anagoo ah taageerihiisa khaaska saaxiibkay iftax riise waxaa leeyahay gulilow ninkan wada qasusa waxa weeyaan laba nimo wada raacda nimanka raacda kooxda guushna waxay raacday kooxda maxamed qoob iska dhexgaashka bulshada ka mid tahay koobka ka soconaya koobka waxa maya bisha intii hadalaba kun lix iyo toban waa koobkii labaad halkan ay kooxlabada waxaan taageerayay mota dhalinyaro dhan waan wada taageeraa laakiinse anigu waxa iga goonayd inaan taageero kooxda maxamed qoob maxaad leedahay maadaama aad taageero maxamed qoob ahayd u diraysaa